maxay aabihii iyo canfari ku heshiiyeen? Muxuuse aabihii canfar u ballan qaaday? Ra'iisul wasaare aabihii Axmed, oo aan ilaa iyo hadda Soomaaliya uga tacsiyeynin dadkii ay canfartu xasuuqday horaan iyo dambaysa, ayaa wuxuu bil iyo toddobaadyo ka hor canfar la yeeshay kulan uu ka sheegay inay canfari tahay dad geesiyiin ah oo ay yihiin halbowlaha Itoobiya, isla markaana ay dowladdiisu hiil iyo hoob la garab taagan tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan maxay tahay sababta aabihii ugu dhiirraday inuu canfar ammaan kala duldhaco iyadoo aan xilligaas la aasin meydadkii Soomaaliyeed ee 300 ee ruux kor u dhaafayay ee ay canfari xasuuqday? Wax kale ma aha, loomana baahna in jawaabta su'aashan lagu mashquulo ee waxay runtu tahay ama arrintaasi ku caddaynaysaa sida uu aabihii Soomaali u necab yahay iyo sida aysan agtiisa wax qiimo ah uga lahayn islamarkaasina canfar ugu weyn tahay. Waxaa hadalladii maanta ahaa ee aabihii shirkaas uu canfar kala duldhacay ka mid ahaa waxaa tihiin canfaray wadnaha Itoobiya ay ku dhisan tahay, taasoo ku tusinaysa inuu aaminsan yahay in canfari deegaan ahaan ay isku xidho Jabuuti iyo Itoobiya, oo ah wadooyinka Jabuuti gala ee 95% waxa ay Itoobiya kala soo degtay dekedda Jabuuti ee Tajara u soo maran. Sidaas ha aaminsanaado canfartana ha ugu tixgeliyo, balse runtu waxay tahay in dalka Jabuuti iyo wadooyinka isku xidhaba ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City ku nool. Laakiin su'aasha muhiimka ah halkan ayaa waxay tahay, maxay ku dhacday aabihii inuu sidaas u aamino canfar isla markaana ku kallifay quudsiga intaa la eg ee Soomaalida? Dhibka jira ayaa wuxuu yahay, marka aan dhinac iska dhigno naca iyo quudsiga uu Soomaali u hayo aabihii, canfari waxay leedahay mas-uuliyiin deegaankooda iyo kuwa federaalka u matala ay ka midaysan yihiin hirgelinta danaha canfarta, kuwaasoo markasta si isku aragti ah culays siyaasadeed u saara dowladda federaalka si ay tabashooyinka su'aalaha shacabkooda uga jawaabaan. Haddii aynu tusaale gaaban soo qaadanno madaxweynaha canfarta awal Arba iyo gabadha wasiirka ah ee la dhaho Injineer Caayisha iyo dhammaan golaha wasiiraduba si aan wax cabsi ah lahayn ayay uga hadlaan danaha dadkooda xilli kasta iyo meel kastaba. Waxay canfari samaysatay urur hubaysan oo duurka ka dhaqdhaqaaqa, kaasoo ay dowladda dhexe ku cabsiso, oo waxa ay madaxda dowladda canfartu sharci ahaan uga baqaan ay u dhiibaan iyaguna ku adaama. Xilligii ay ururada hubaysan soo xaroonayeen marka ONLF laga reebo, canfarta iyo oromaduba waxay duurka kaga yimaadeen qaybo hubaysan oo ay ku tilmaameen kooxo ka fallaagoobay iyagoo hoosta iska og oo xidhiirsan. Waxaa kale oo ay canfartu leeyihiin odayaal dhaqameed ugaasyo ah oo aan marraba ka waabanin inay danaha dadkooda ka hadlaan, cidnana uga haybaysan oo aan dhahaynin haddii aan sidaas u hadlo armay dowladda federaalku i qabsataa, arma shaqada layga eryaa, armu aabihii ugu xanaaqaa iyo wixii la mid ah. Laakiin waxay mar kasta ilaaliyaan dareenka shacabkooda oo ay guusha iyo raalli aanshaha ka raadsadaan, waxayna aaminsan yihiin inay sharaftoodu ku jirto sida ay dadkooda u qanciyaan ee aysan marnaba sharafi ugu jirin qancinta hoggaanka markaas dalka haya, oo ay u arkaan inay wada shaqayn un kala dhaxayso. Waxayna oday iyo maamul ka siman yihiin oo ay aaminsan yihiin in kursiga ay ku fadhiyaan ay ku matalaan shacabkooda ee aysan ahayn mid ay aabihii iyo bibidiisa u daba fadhiyaan, waxayna taas beddelkeeda aaminsan yihiin inay iyagu aabihii kursiga uu ku fadhiyo ku hayaan oo uu iyaga u baahan yahay. Arrimahan sare ku xusan oo dhan waxay jawaab kaaga noqon su'aalo badan oo dadku isweydiinayo, oo ay ka mid yihiin: indhaha uu aabihii canfar ku arkay muxuu Soomaali ugu arki waayey? Maxay ciidanka qaranku canfar ugu hiiliyaan? Maxaysa tahay danta gaarka ah ee aabihii iyo canfar ka dhaxaysa? Waxaa kale oo Itoobiya culays siyaasadeed saara madaxda canfarta ee dowladda Jabuuti ka midka ah, inkastoo uusan Ismaaciil Cumar Geelle weligii ka hadlin xasuuqa ilaa hadda loo geysanayo shacabka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Weliba ka hadal iska daayay wuxuu Itoobiya ku dhahaa Ismaaciil, waxaa gardaran Soomaalida oo dhulkii canfarta xoog ku qabsatay, isagoo ku raalligelinaya canfarta Jabuuti si aysan ugu kicin.
taasina waa mid markhaati madoon ah oo la wadaag yahay. Runtu haddaba waxay tahay haddii ay Itoobiya ogtahay inuu Ismaaciil Cumar Geele ka xumaanay xasuuqa ciidanka canfartu u geysanayo shacabka Soomaalida, abiyi marnaba kuma uusan dhiiradeen inuu canfar si gaar ah ula shiro Soomaalina ka xagliyo oo ciidamada canfarta u xalaalayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee uu ka sirrigan lahaa. Heshiiska abiyi la galay canfartana ugu horreyn waa inaysan ka raacin canfartu TPLF iyo inuusan xidhmin jidka dhuunta Itoobiya ah, wuxuuna u ballanqaaday inuu Soomaali meesha kala saaro xoog iyo xeelad midkay noqotaba. Haddii aysan ka raacin TPLF marinka muhiimka ah ee Itoobiya iyo Jabuutina ilaaliyaan oo uusan xidhmin inuu dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City uu si toosa gacantooda u geliyo isagoo u xalaalaynaya sifo kasta oo ay kula wareegaan. Isku soo wada duubo marka laga eego xasuuqa barakicinta iyo burburka dhacay inuu weli xaalku sahlan yahay ayay u eg tahay oo qorshaha abiyi iyo canfari ku heshiiyeen uusan kow joogin. Waxa uu soo wato ayaana aad uga weyn wixii dhacay, waase haddii waqtigu u ogolaado oo hadda isaga ayay tiisi haysataa shacabka Soomaaliyeedna Allah ayaa uga gargaari qorshaha murtadku la dabacsan yahay ee unu baabiye ah insha Allah. Ugu dambeyn, bal waxaad isweydiisaan, ma jiraa maanta maamul jamhad iyo odayaal dhaqameed Soomaali ah oo ka midaysan danta shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos nool oo isugu xidhan sida canfari isugu xidhan tahay oo kale? Mase jiraa maamul ku dhiirada ka hadalka danta ummadooda oo aaminsan inay kuraasta ay ku fadhiyaan ku matalaan shacabkooda oo aysan u daba fadhiyin abiyi iyo biibidiisa? Mise waa wada maqaarsaar meesha la keensaday oo aysan marnaba dhibaynin wax dan ahna ka lahayn xasuuqa shacabkooda iyo ciidankooda lagu hayo maalin walba?